الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإقرأ Education Program 10 كيسيداد Chemistry في Soomaaliga ahaa 10 imtixaanaha ahaa. waxaan soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Cabdirashiid Muuse. waxaan ka soo jeedinayaa Iqra Education Program. casharkayagu waa sidii imtixaanaha uu ahaa wuxuu ku lamaan yahay casharkii ugu dambeeyay ee atom. waxaanu ka hadalnay atomka wuxuu ka kooban yahay. waxaanu ka hadalnay atomka waxa uu yahay. waxaanu ka hadlaynaa nucleus. sida hore kugu sheegay walaalaha casharkayga ku xiran sidii tala ahaan ugu soo jeediyeen. waxaan gartay inaan casharadeeda hadda ka bacdi ku soo daro insha Allah summary kooban. nucleus waa maxay nucleus? xagee bay ku jirtaa? maxay tahay? horta nucleusku waxay ku jirtaa center of the atom, bartamaha atomka ku jirtaa. sida halkan idinkaga muuqata sawirkan halkaa waxa ku jira waa nucleus. so nucleuski hore waxaan idinku sheegnay nucleuski inuu atom ka kooban yahay 3 walxood: protons oo ah positive charge calaamad balaas wata ku dar wata, iyo electrons oo wata calaamad minus ah ama ka jar ah, iyo neutrons oo wata aan wadan wax calaamada. okay, maxaa marka halkan protonski iyo neutronski waxay are in the center of the nucleus. waxay ku jiraan bartamaha nucleuska. u fiirso, nucleuska bartamaheeda waxaa ku jira neutrons oo aan wax charge wadan iyo protons oo wata ku dar ama positive charge calaamad ku dar ah. okay, so nucleus is very small. aad bay u yartahay, very small marka loo eego atomka. waa aad bay atomka marka loo eego dhexdiisa wax aad u yar weeyey. haddana waxa cajiibka ay wato waxa weeyaan very dense. aad bay u miisaan weynta. muuqaalkeeda, sizekeeda iyo waxa la yiraahdo culayskeedu waa farqi weyn baa u dhaxeeya. okay, electronski meeya marka. electronski waxaan idin sheegnay inay electronskan uu ka mid yahay waxyaabaha nucleus ku dhex jira. okay, halkan waxa ka aragtaan nucleus contains protons and neutrons. electronski xagga sare ayuu yaalaa, waa kuwan electronski way ka baxsan yihiin nucleus, way ku wareegsan yihiin, waxayna wataan calaamad minus ah ama ka jar. okay, halkaan aan imaano calcium. wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo atomic number iyo mass number. atomic numberkiisa waa 20, mass numberkiisana waa 40. okay, atomic numberku haddaba waa maxay atomic number? atomic numberka laftirkiisa inaan wax ka ogaanaa. atomic numberka waa protons. waxa la yiraahdo mass numberkana waxa weeyaan protonski oo lagu daro neutronski. haddii marka aad rabtid inaad ogaato neutronski, 40 kan oo mass numberka ah ayaa waxaad ka jaraysaa waxa la yiraahdo 20 kan oo ah atomic numberka. then waxaa ku soo baxaya neutronski. okay, waxaanu hadda u gudbaynaa waxa la yiraahdo summary-gii aan diyaariyay. sababta casharkeena maanta maadaama aan kaga hadlaynay keliya atomicka nucleuska. so atomic nucleus is the small, aad yari, very small and dense. miisaan uu leeyahay, culays uu leeyahay. it locates in the center of the atom. waxay ku taallaa centerka, bartamaha atomka ku taallaa. okay, it consists waxay ka kooban tahay neutrons oo not charge ah and protons oo positively charged ah. okay, atomic numberku waxa weeyaan protonska, halka uu mass numberku uu ka yahay protonski oo lagu daray neutronski. so protonska haddii marka neutronska u baahan tahay, mass numberka lagu siiyey ayaa waxaad ka jaraysaa
waxa la yiraahdo protoniski then waxa ku soo baxay neutroniski salaansan hadda calcium ku soo qaadanay mass numberka 40 buu ahaa 40 kaasi protoniska waxa la yiraahdo calciumta waa 20 so 40 kii waxaan ka jaraynaa 20 waxa ku soo baxay 20 gaas means neutroniski casharkayga intaas ku eegyahay insha Allah waxaan isku daynaa casharada inaan soo koobno waqtiga aan yareeyno si kooban ardayduna ay ugu fahanto casharka hadii xogaa la badiyo waxa muddo qofka laftirkiisa inuu confusion ka qaadayo insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo casharadeenna way socon doonaan sidaan taxanaha insha Allah ku wadi doonaa waana dadaali doonaa insha Allah hadii Ilaahay yiraahdo waa Iqra education program mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan dadkayna la socda aad u mahadsantihiin please insha Allah subscribe وانا ما سنتين السلام عليكم تعالى ورحمة الله وبركاته